guud ahaan ba ardayda gobolka Sanaag waxa maanta si toos ah ugu bilowday imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe gaar ahaan fasalada 4aad iyo 8aad in ka badan 2400 oo arday ayaa saaka u fariistay imtixaanka shahaadiga ee deegaanada gobolka Sanaag waxana saaka subaxnimadii hore kormeer iyo indhayn ku aadan habka imtixaanku uga bilowday magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgaabo ku soo maray dugsiyada imtixaankaasi ka socdo barasaabka gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka kormeerkaasi kadibna waxa halkaasii warbaahinta si wada jir ah ula hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdulle Maxamuud Maxamed iyo xubno ka mid ah mas'uuliyiinta imtixaankaasi siday maanta halkan gobolka Sanaag Ciirgaabo waxa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekondariyada iyo eedadka si nabadgelyo ah ayay halkan gobolka usoo gaadheen supervisoradii imtixaanaadkii maantana si nabadgelyo ah ayay ku bilaabmeen guud ahaan ilaa bariga Sanaag gobolka oo dhan tirada ardayda waxa weeye guud ahaan gobolka ilaa baran ilaa garadag waxa weeye 2410 arday oo isugu jira secondary eedadka 11-kii iyo barkii magaalada Ciirgaabo nabadqabban kusoo gaarnay intii gobolka timi aad iyo aad ayay madaxda qaranka ee gobolka joogtaa noogu soo dhaweysay marka hore hambalyo ardaydaynu hambalyeynayna waynu ducaynaynaa guuleystaan sanadkii hore wac waa inaga raacday ardaydaynu dhicid baa u badatay sanadkansa waxaynu rajaynaynaa inaynu guul soo qaadno waa dadaasheen 12 sanood baa soo garaacayseen maanta waxa taagaysan aakhiru laxdihii waxa la yeelay wixii laydinka reebay ee ama moobil ahaa ama qish ahaa way inaga daynaysaan isku kalsoonaada hanixnixin imtixaankan laxdinta iskale waxaanu idin rajaynaynaa guul hambal yaanu idin leenahay guddoomiye waxbarashada gobolkaas sida uu sheegay 2410 arday ayaa gelaya imtixaanada kama dambaysta fasalada 8aad iyo fasalada 4aad ee dugsiga sare dhammaantood waynu wada hambalyeynaynaa cabdiraxmaan axmed rasel star tv magaalada Ciirgaabo